guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa shaaciyay inay xilka ka qaadeen xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdillaahi urcade. Shirkan ay isugu yimaadeen guddiga ayaa tiradoodu dhammayd 36 xubnood, waxaana codeeyay in xogeyaha xilka laga qaado 34 xubnood, hal xubin ka midina way ka aamustay, halka aanu guddoomiyuna codayn. Xilka qaadistan ay sheegeen guddiga ayaa ku soo beegmaysa xilli maalintii shalay. Waa hadlay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani oo sheegay in khilaafka xisbigaasi uu ka dambeeyay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani, sidoo kalena uu qaban doono shir weyne. Waa halkan isugu yimi guddigii fulinta xisbiga wadani oo ay goobjoog yihiin hadda 36 xubnood. Guddigii fulinta isugu yeedhay iyagoo ah hay-adda ugu sarreysa awoodda xisbiga inay go'aan ka gaadhaan arrin muhiima, waxaa ka warqabteen in xogeyaha guud ee xisbigu saxaafadda la hadlay 10 bisha 2 jeer. Arrintaasna markay dhacday hoggaanka shir buu isugu yimi, waxaana lagu heshiiyey in saxaafadda aanay ka hadal bay go'aan ku gaadhay hoggaanku guddoomiyaha iyo xogeyaha guud. Labada iyadoo ka maqan guddoomiyaha iyo xogeyaha guud, hoggaanka intiisa kale waxay saareen guddi 5 xubnooda oo arrintaa ka soo baarandhigta tana soo jeedinna ka soo samaysa. Guddigaa 5 xubnoodihii maanta waxay ku soo celiyay tana soo jeedinteedii hoggaanka xisbiga oo aanan ka maqanahay. Dood dheer oo saacada qaatay bay ka yeesheen arrinkaas. Markay eegeen arrintii maalintii hore, markay eegeen go'aankii hoggaanka ee aanu hoggaansamin xogeyaha guud, markay eegeen in uu xisbiga dagaal cad ku soo qaaday xogeyaha guud, markaa dhegeysato kilibisa hore isagoo hadalladiisu ay u badnaayeen kuwa xambaarsan isku dir xanaf iyo turxaan abuur, uu kala dhex dhigayo deegaano ka mid ah Somaliland iyo xisbiga iyo siyaasiyiin iyo xisbigaba. Sidoo kale xogeyaha guud waxa uu ka soo horjeestay guusha xisbiga isagoo tilmaamay inaanu xisbigu guulaysanaynin kulmiyana laga guulaysan karayn, taas oo shaki gelin karta daacadnimada xisbiga. Waxaa kaloo ka warqabtaan in go'aano hore u gaadhay xisbigu oo meel cad iska taagay ay ka mid tahay arrinta saldhiggu uu xisbiga hore u gaadhay xogeyaha guud ka soo horjeestay, taasoo muran badan ka dhalisay xisbiga dhexdiisa. Hogeyaha guud intaas iyadoo jirta isaga laftigiisa erg uu dirsaday rag xisbiga ka tirsan 4 xubnooda, subaxa uu jaraadka la hadlayeyna waxaanu ballansanayn hawsha inaan dhammayno labada iyadu. Anigana ima iman guddigii ergid ahaana kumuu noqonay. Hogeyaha guud wuxuu jabiyey go'aankii guddiga hoggaanka xisbiga ee ahaa inaan saxaafadda lala hadal, isagoo la hadlay ugu yaraynta lagu yahay 2 jeer Aerial TV iyo website-ka Xaysime la yidhaahdo, isagoo been abuur badan ka sheegay xisbiga, isagoo guddida go'aankay soo wato dedefeeyey oo duray, isagoo dhammaan xubnaha xisbiga dedefeeyey hoggaanka iyo xubnaha kale xisbiga oo refergareeyo keliya shirweynihii xisbiga qabsaday 2012-kii oo uu yiri sida uu sheegay 4 xubnoodaba ka nool dadkii lagu doortay shirweynaha.
أصي الشيء وحنا خصين غيّه إن حسبه ويا شيء شرق الله لحه وحير كيس اللي هو بدري وترد الله لحه اللي هو بدري وترد هجانك اللي هو بدري لناسه مركي وحيابها صورا قيميين هجانك وأقولي ما هو كم غنا يجوا سدح فرق ضاري وهيسكو ولا راعي إن معدامه وحير كيس بيكور جمي إنه برنامج كحزب يكهر يمي إنه من نماذج حزب كدعوائي وحاليس قوة وافقة هجانكو إن حل كلاجع هذا حقيها جود حزب وطني مدام حزب الله ورعده يضل راعيه أنان كشرع حزب كه وضف كيس الطبيعي صدنات وسيس وشيرين ته بدون يجوا نسوي شيء وسو تشيري يوغو ديغا فلينتا حبينتا الصراع أما هو قانكا سريف كتفتا لحس بيقال لغا قادة يو وهي سو تشيريين أنا أكوا فلاي ونو سو تشيرينا ديا يوغو ديغا فلينتا أن حلكا لغا قادة أنا أكوا فلتا هو قانكا حس بيقا حقيا هجو تركي حقيا هجو بغا قادة وهي سو تشيرينا ديا وكالا أن لغا صارو هو قانكا ومنما يوقوها ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك وهو عديي صدر يافر حبنوض عدي دي مجرته حال حوين باكا مصطي ودوميون موعظين انت ساسوكوا صحيح اسمان احمد اسمان ستار تيفي هرقيسا.